baa dadka la geliyey waxaan rabnaa dadka inaan u bayaabino horta qodobka koowaad xeer ka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda ciid wax ka bedeli karto joojin kartaana ma jirto wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee juun uu xeerkaasi furmo waxaa dhigayaa xeer nambar 14 wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsadii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada marka horta xeerkaa sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay waxaa jirta wax ka bedel iyo kaabis uu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka nambar 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonayaa golaha deegaanka maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka bedel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay ururo samaystaan wax ka bedelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha waxaa loo diray bishii juun ee sanadkan madaxweynuhu markuu eegay saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha saddex qodob ayuu qaadi karaa inuu saxeexo oo dhaqan geliyo iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqan gelin golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay golihii uu ka yimina ama guurtida ahaado ama wakiilada ahaada uu golahaasi faafinayo waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas intaana inaan dadka u bayaamino oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa waxaa kaloo iyaduna jirta diyaargarow ka muuqda dadka reer Somaliland dhallinyarada aqoon-yahanka oo ay isu diyaariyeen inay xuquuqdooda dastuuriga helaan oo ay xilligii xeerar ku jideeyeen helaan inay siyaasadda soo galaan oo loo furo miidaanka siyaasiga waxaa iyaduna jirta dad badan oo kale oo awalta horeba saaxadda siyaasadda Soomaaliland dibadda ka joogay oo haddana innaga inaga tirsan oo ay ka mid yihiin dadkii ururka khaatumo reer maakhir iyo awdal state oo iyana iminka bilaabmay abaabul ay ugu diyaar garoobayaan inay saaxadda soo galaan tartankii Soomaaliland ay ka qayb galaan waxaa kaloo ayna abaabulkeedu socdaa dad qolyaha saaxadda Soomaaliland soo gelay marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliland aqoon-yahanka dhallinyarada haweenka inuu xeerkaas ay u furan tahay ay xaqa u lahaayeen dastuuriga ahaa oo siyaasadda ay kaga qayb galayeen inaanay waxba ka xanibnayn intaa weeye intaan rabnay inaanu la wadaagno maantana waxaa la geeyey mooshin inuu xeerkaasi sidaa dhaqangal u yahay baa guddoomiyaha loo gudbiyey guddoomiyahana gacanta ku haya waxaana saxeexay tiradii sharcigu dhigayey muxuu ahaa mudanayaasha golaha waana mahadsanti in waqtiga la joogo dadka iyo dalku wuxuu diyaar garoobayaa doorasho maxay tahay sababta dhabta idinkeedu ku riixaysay idinku kalifaysay in mooshinkan aad ku dalbanaysaan in la furo ururada siyaasadda waxa weeye sidaan sheegay ururada siyaasaddu waxay furmayaan bisha soo socotay lixaad ee sanadkan waa sharci arrinta doorashooyinka mudday leeyihiin muddada golaha wakiiladu ma gooyo doorashada la gelayo iyo sida laysu waafajinayo waxaa iskale xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka marka halka hadday wax ka yimaadaan qolyahaasa u xirsaaran iyagaa iswaafajin doonaa golaha wakiiladuna uu ka caawin doonaa waxay uga baahdaan hadday xeerarku wax ka xanibmaan xeerkani urura ma furayo xeerkani wax ka bedel buu ku sameeyey xeer nambar 14 oo awalba u diyaarsanaa in ururadu ay furmaan sanadka soo socda bishiisa lixaad
إن حلف الحكومة وحلا وردم قالا بكسر كبار الذي الناس كل حشرتين عقنا إن حكومة ضيّة مدحون تبرك الريح يين وخبر وخبي وحال كان عكش قيسان أنا وح نوجنا مدحون هنا ورقدوا صادير يقولها وكيل هذا وقت جيدو دعي تاسو وكوتشين يا حير كان تاسو أننا لين هاي باب وقت جيدو دعي مركا وحي كلا دير هذه حكومة كل سابسند حكومة كوريست. لما الواحد هدي تفسير شرعي على الأدر القدومي وتفسير شرعي على الأدر هدول تفسير كاشر عكبر وحي نقول استقر شيء. وما ديرين قدومي وتفسير شرعي لتليس الشرعي أيو يلي يقصه عاوي يسوى شرح بويلي تفسير الشرعي وحاس ما هي محكمة دستورية. هذا. هذا او هذا او بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان